mashruuc lagu horumarinayo shirkadaha bixiya adeega soolarada dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan waxaa fulinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya iyadoona uu mashruucan maalgelinayo Bangiga Adduunka. Waxaana maamulaya Bangiga Caalamiga ah ee IBS oo isagu ku guuleystay mashruucan oo ay shirkado badan ku tartameen. Mashruucan wuxuu dabooli doonaa qayb ka mid ah baahida koronto ee dalka ka jirta, wuxuuna sidoo kale qaabkan maalgelinta kobcinaya ganacsiyada yaryar. Waxaa kaloo mashruucan loogu talagalay gaarsiinta korontada meelaha fogfog ee baadiyaha oo ay ku nool yihiin malaayiin Soomaali ah ayna heli karin koronto ku filan. Cabdisalaan Maxamuud Cabdullaahi maamulaha mashruucan ayaa sharaxay. Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay in la dhiirigeliyo kambaniyada yaryar ee ka shaqeeya solarka si ay u iibsadaan qalabka solarka una gaarsiiyaan baadiyaha iyo meelaha fogfog oo korontada aysan ka jirin. Mashruucan wuxuu bixin doonaa grant funding oo ah lacag loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo kambaniyada si ay capacity-gooda u dhisaan, si ay u soo gataan qalab quality leh iyo si ay u gaarsiiyaan korontada meelaha baadiyaha ah oo loogu talagalay dadka ku nool inay helaan ugu yaraan waxay nal ku shitaan iyo waxay ku jaajgareystaan telefoonadooda. guud ahaan mashruuca intaas ku saabsan yahay. Mashruucan waxaa fangareynaya World Bank, waxaana fulinaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. waxaa si gooni ah mashruucan u manage gareyn doono IBS ama International Bank of Somalia oo noqon doona oo contract lagu siiyay inay maamulaan manage gareeyaanna grant funding kan available ka ah una diyaarsan shirkadaha inay kaga faa'iideystaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed ayaa sheegay in furitaanka mashruucan uu qayb ka yahay horumarada adeegyada aasaasiga u ah nolosha. IBS iyaduna runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay barnaamijkan sharafta leh ee qiimaha badan ee maanta aanu halkan ku daahfurayno. Mashruucan xaqiiqatan maanta waxa uu yahay mid bilow lacagtiisu way yar tahay, wax weyn oo fara badan ma ahan marka loo eego mashaariicda adduunyada ka jirta, laakiin waxa uu yahay bilow khayraysan oo barakada Ilaahay baan ku bilaabaynaa insha Allah. bisinka Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inaanu noqono kuwo u barakoobo mashruucooda. saddex shay ba laga faa'iido. midoo horta in laga faa'iido kalsooni ka dhalata dawladda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha qolada hadda aanu partnerska la nahay ee la yiraahdo World Bank, inay kalsooni weyn ay ka dhalato meesha taasi. midda labaadna waxa weeyaan inay ka dhalato cashar iyo daraasado oo marka kaasi laga faa'iideysto qaabkan maalgelinta ah ee small business-ka ah lagu kobcinayo inay ka dhalato. waxa kale saddexaad aan doonaynaa inay ka dhalato miraha ay ka dhalato aan doonaynaa waxa ay tahay dadka aadka baahida u qaba waxa la yiraahdo lighting, waxa weeyaan korontada yar ee la shidanayo iyo waxa yarka ee chargerka mobilada lagu charger gareysanayo ee dadka magaalooyinka ka fog degan marka ay dabka uu ka dhaco mobilkooda u soo lugeynaya ilaa iyo 5 ilaa iyo 20 kilomitir inta u dhaxaysa magaalo ah intay yimaadaan ay maalinkii hataa habeenkii hataa inay baryaan oo marka ka subaxii kale ay ka tagaan. dhibtaasi oo dhan iyo baahidaas faraha badan ay jirto iyaduna inaan qayb ka mid ah daboolno. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Nuur Fuursade oo ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyay mashruucan isagoona sheegay in uu wax weyn tari doono baahida koronto ee dalka ka jirta. ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga IBS, wuxuuna sheegay in mashruucan uu qayb ka qaadan doono horumarinta ganacsiga, shaqo abuurna u sameyn doono dad badan. IBS sidisa wuxuu taagan yahay horumarka dalkiisa iyo dadkiisa. mashruucan maanta aan launch gareynay solarka ah runtii waa mashruuc dad badan ay ka faa'iidi doonaan, guryo badan oo Soomaaliyeed ay nal ku heli doonaan, ku shidman doonaan. marka run ahaantii waxay noo ahayd maalin wanaagsan iyo runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka dalkeenu gaarayo oo aan ka soo baxnay waqtigii burburka oo u soconay hadda waqtiga dib u dhiska iyo in waddankeena kaco. energy-guna faa'iido u leeyahay run ahaantii qof kasta aad dareemi kara faa'iidada uu dadka iyo dalka uu leeyahay. maalin kasta waxaan u taagannahay inaan dadkeena wax cusub u soo kordhino. tanna waxaan hadda shuraaka kula noqonay barnaamijkan World Bank iyo wasaaraddaba waa sidaan dadkeena iyo dalkeena u horumarin lahayn.
runtiina waxaan rajaynayaa in dad badan ama ganacsi ha uga faa'iidaan ama nal ha ka helaan iyo tamare in dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Bangiga IBS ayaa ka mid ah bangiyada ka howlgala Soomaaliya wuxuuna 2 sano oo xiriir ah ku guuleystay abaalmarino kala duwan. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.